kulanti waxaanu wanaagsan idin lahaantii masaxibiyaal meel kasta oo aad dunida joogtaan barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa 8 daqiiqo oo socda qodobada dhowr ah ay ka mid tahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Deni ayaa dhawr ka toogtay ACC sidoo kale to graad guud ee beesha dulbahantay graad jaamac ayaa ka hadlay duulaanka isla markaana uu doonayay in mar kale Muuse Biix ku soo qaado gobolka Sool tan iyo intii laga saaray laascaanood ciidamada Soomaaliland maxaa iska bedelay barnaamijka waxa la qaadan doono gooni oo ah nin aad ugu falaqeeyo xaaladda ACC xitaa sidoo waa maasantahay ninkii la yiraahdo Axmed ee xaaladda horta ee magaalada Lascaanood hadaan aadno magaalada isbeddel weyn ka jiro waxa soo laabtay isku socodkii gaadiidka ee dadweynaha waxa magaalada ee ku soo laabtay dadka shacabka ka qaxay 200 kun ka badna waxa magaalada ee laga shiday oo aad loo hagaajiyay korontada biyaha ee iskoolaadka ee maxalla jaamacadaha waxbarashada nooc walba noqoto ee isbitaalada ee la dayactiray magaalada waxa u maleysaa in Soomaaliland ay ka raaysatay jawi macaan ay ku jiraan teeda kale magaalada waxa laga sifeeyay qamriga oo mar walba meelaha lagu cabi jiray dadka alkoolistiyaasha ee dhibaatooyinka ku haya magaalada burcada waxayba soo dhama magaalada waa laga sifeeyay isbeddel weyn oo naca u dgonaya maraysa habeenkii marka la saacanood korka eegtid waa magaalo aad u qurux badan ee leerka ka muuqdo ee dadka soo dumaashaday isay u qanacsan yihiin ma maleen kartid marka Soomaaliland iyo ciidamadooda meeshii in laga saaray waa la dareemaya inuu dib jirin weel dareemaya inuu gumeysi jirin oo dadku isku qabsanayeen waa la dareemaya in markaasi maamul madax banaan meesha uu ka jiro si wanaagsan u wada shaqeynayo is rabo is walaashanayo oo maanta beelaha sida gabooye beesha maxalliga ah dhoosh faqashin warsangeli iyo baanta inay sarabaan ayaga waliba hadana beelo kala duwan ah hadana isku qanacsan yihiin ay dareemaysa marka waxa la dhigi karaa Soomaaliland meesha inay ka baxdo is qatmo oo wanaagsanayd nabad iyo nacaw ay ku dhex jiraan ninkii raaxmado gooni waxa jirtay tan markuu socday dagaalka inta badan dhalinyartii isla markaana iskuulaha akhrisanaysay ee iskuulooda ka soo barakeen waxay macnaha waxay ka madan dadka dagaalamay marka maanta maadaama ay dawladdu dhalatay isla markaana boolis ay tababarteen iyo ciidan fara badan ku dhameystiran ay haystaan ilmihii ku laabteen iskuuladoodii inta badan iskuuladku ku laabteen dhalinyaradii maadaama waxbarashadooda ay qabi ahayd laakiin halka intuu jiro waxbarasho ma jirinba meel ay aadan ma lahayn hadda laakiin way ku laabteen waxbarashadoodii maadaama si wanaagsan loo bilaabay halganka SSC dadkii hawsha sii wadi lahaa la helay oo ciidamada ay soo bateen hubki intii uu ka batay waxa la lahaa tababar cusub la furay nin walba oo rabay ciidanka uu ku biiray hadda isbeddel weyn ayaa jiro ardaydan waxay ku soo laabteen waxbarashadooda marmarka qaar way jiraan arday taga jiida hore dagaalka weli ka qayb galay oo hadii dhaq la dareemo loo yeero way jiraan oo ciidamada ka mid ah laakiin waxbarashadooda inta badan way wataan qaar baa jaamacada dhigto kuwa dugsiga sare dhigto kuwa dugsiga hoose dugsiga dhexe dhigto marka dhalinyaradu ay waxbarashadan u wadaan gacanna waxbarashada ku wadaan gacanna waxay ku wadaan qoriga maadaama weli Soomaaliland iyo ciidamadu ay soo guuxayaan leeyin waxaan ku soo wajahnaa la saacanood ee maalmaalinta dambe soo dhaaranayaan laakiin dhalinyaradu inta badan dadaal ay wadaan waxbarashadu noo wataan gori waxa jirta maadaama magaalada lagu dagaalamay oo laba ciidan ismarkana si dagaal qaata 8 bilood ee lagu dagaalamayay magaalada duqeybo lagu qaraacayay hubkii saasti minaha inta badan qaar baa dhul ku jiraan miinooyin baa dhul ku jiraan marka waxa dhan ma laga sifeeyay mise magaalada horta inta badan waa la sifeeyay horta dagaalka meesha ka dhacay ilaa miyiga dagaalka dhacay ilaa Samakaab ilaa maxalliga Yegoor ilaa Arcade meel kasta ilaa Gumees dhulkan dhan hoodka dagaalka dhacay meelo badan qoray looga tagay jiraan qaraxyo oo ku dugayeen oo markaasi hubka waaweyn la garaaco waxaan arkay wiilal ku ciyaarayo qoryaasha rasaasta waaweyn sida suuga kale gumaciisa ku ciyaarayo bunun camal ku ugu ciyaaraya la arkay waxaaba kale way jiraan laakiin haddana sifeyn ayaa lagu wadaa oo hadda sida hore ma ahayn oo inta badan waa laga sifeeyay magaalada Lascaanood goojacada meel kasta dhulkoosta waxba laga soo faagay dadaalkan uu socdaa laakiin wixii qadar waa iska goonay laakiin inta badan waa laga sifeeyay waxa kale oo dhici karto in markaasi meelaha qaar ay ku qarsoon yihiin weli waana in laga taxadaraa dadka shacabka oo maalmo badan ayaa la siiyaa ciidamada xasilinta iyo booliska waxay ka wacyigeliyaan dadka inaysan ku degdegin meelaha qaar wixii ay arkaan ka shakiyaan in dowladda iyo maamulka ay si qatmo loo soo gudbiyo ayay codsadeen gooni oo maasan tahay haddii aynu goojacade waxaan la soconaa 32 sano in micnaha Soomaaliland ay ku jireen goojacade oo ah markii xaq loo fiirina goojacade waa saldhig ugu weyn ee Eastern Africa ciidamada tribune baa micnaha halkaa joogay ee sidoo kale rasaas iyo qoryo tribune halkaa yaalay marka maanta ACC ayaa gacanta ku haysa oo laba bilood u dambeysay maamulaysay halka ayada markaan aragnay ACC muqaadada isla markaana ay soo duubeen isla markaana goojacade kusoo duubeen waxaa ka muuqata halka ayada dayacaad fara badan maadaama godka uu yahay god inta badan meel hoose oo micnaha ay ku adagtahay in haddii xitaa Soomaaliland
فعلا اي دب سوق قاد وير ان هنا قبصان ما حاجه هي بدله وسحرت ماشان ان 15 سنه اي هيستان صدر 2 سنه ما هيسن وقتي ايو كو بيرين 2007 الى حد اي هيستان marka 15 ka sana اي هيستان waxa dad la dul degan yahay ay ahaayeen reesisi xaaladu ay ku xumeed in mar walba waxa lagu sameen jiray qofkii la rabo ay inta la soo qabtay goojacda lagu dhibaateen jiray waxba soo dhameeyay ka gudbeen in dilkii iyo kufsigii dhaci waa ka gudbeen hada in goojacda meel waxa noqotay aroosada iyo xafladaha lagu soo bandhigo teeda kale lacag 2 milyan doolar lagu qarash gareen doona si loo hagaajiyo meeshaas oo looga dhigo meel loo dalxiis tago awl xire way ahan jirtay ilaa waga siyaad bari xire ciidan ahayd laakiin hada waxa laga ri doona meel la habeeyay oo la qurxiyay dalxiis loo tago aan dhaqaalaha kasoo baxay dalxiiska laga qaadana waxa lagu dibcin lagu celin doona dadka agoonta ahaa ee SSC qaatumo ee ka dagaalka inta ku jiray ku dhintay in ilmahoodii ay wax lagu qaban doona wax barashada iyo nolosha looga bixin doona marka isbeddel weyn ayaa dareemaysa in goojacdan waxa noqon doonta meel la soo dalxiis tago gobolada Puntland iyo meel walba lagu imaaday noqon doonta qodobka la saanood halka ay u gudbeynaa waxaan aadeynaa qodobadii isla markaana halal heynta dalaysay ee Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana uu sheegay in ciidamada Puntland ay joogi jireen meesha loo yaqaan halad waxa walba noqoto garab ay siiyeen RSC walaalahoodna way garab galeen laakiin Saciid Cabdullaahi Dani iyo maamulku sidoo wax u rabo sida shacabku wax u arkayeen way kala duwan tahay Saciid Dani xal qodobadiisi oo taliyaha ciidanka cusub oo asagu magacaabay xilka lagu kala wareejinayo labada taliye ayuu ka hadlay wuxuu sheegay in ciidamada Puntland ay san markii hore tagi karin dukarax haddana Gumeys ay joogan inuu ku faraxsan yahay guushii in la gaaray taas markaa wuxuu ku qarinayaa maxaa la yiraahdaa SSC qaatumo aqoonsigeedu inuu ka xun yahay sababtoo dawladda Soomaaliya asaga isdagaashiin ayaa aqoonsatay SSC midda labaad wuxuu yiri anaga oo hal qabiil isku ah dadka reer Puntland isla lahaa ayaa qabiil qabiil u kala baxay kadibna maamulo iyo wax kala sameysanay isagoo hadalka maldahay ayaa wuxuu yiri anagii ayaa qabiil qabiil u kala baxnay taas markaa wuxuu ku tusinaysaa in maxaa la yiraahdaa Saciid Dani oo raali ka ahayn arinta ee lagu aqoonsaday SSC qaatumo laakiin bidii soo wuxuu ku sheegay inuu raali ka yahay ma markii ugu horeysay uu hadlay oo dhahay anaga SSC labada sano oo in aqoonsiga la siiyay waa u deeneynaa in ay uga soo gaaraan waan aqoonsanaynaa wiir waa sax laakiin in hadalkaan ayaa wuxuu ka dulmaray waxa dareemi kartaa marka SSC lagu dhawaaqay meelaha laga damaashaday waxa ka mid ah caawd wax waxa ka mid ah gado waxa ka mid ah meesha la yiraahdo Kismaayo meelba oo la isugu soo baxay laakiin Puntland dhexdeeda kama dhicin in damaashaad ama soo bax lagu taageeray si aqoon qaatum aqoonsigeeda taasna waxa muhiim macnaha ay dalil u tahay in Saciid Cabdullaahi Dani oo raali ka ahayn in si la aqoonsado teeda kale dawladda Soomaaliya asaga isdagaalsan yihiin waxa aqoonsatooda diiday waxa kale arki kartaa in Puntland ay diiday inay ka qayb gasho ciyaaraha gobolada oo gobolka Banaadir ka dhacay laakiin aqoonsiga ma isna ahayn aqoonsiga Puntland macnaha SSC ma isna ahayn sababtoo wax weeyaan intaysan macnaha aysan ACC ila aqoonsiga kor bay isku dhacsanayeen yawe Puntland isoo kale dowlad Soomaaliya ma way isku dhacsanayeen de laakiin dowladda waxa ay wada doonay Puntland ka soo horjeeda hadda waxa Puntland u diiday in ciyaaraha ay ka qayb galaan dowladda isku dhacsanahay wa booskooda marka qaatumaa lagu beddelo hadda ciyaareysa marka waxa dareemi kartaa iyadoo wixii walaal la yahay la soo gurmaday haddana maamulka inuu san raali ka ahayn in la aqoonsado SSC qaatum taas dareemi kartaa dhanka leeto Muuse Bihi Cabdi inta badan wuxuu ku soo dadguranayaa magaalada Oog ciidamada Turbulence markaana uu doonayo inuu dib ugu qabsado gobolka Sool laakiinse Garajama Garat Cali ayaa ka hadlay oo ah Garat guud ee beesha dulbahanto marka maxay hadalkiis ka dhigan tahay waa sax qodobad uu ka hadlay Garajama Garat Cali ayuu wuxuu ku sheegay in nimanka lagu magacaabo Soomaaliland ay weli soo dhaaranayaan ay leeyihiin xuduudkeena soo xireyna iyo cadan tageyna waan soo soconaa dagaal baan soo wadnaa ay leeyihiin haddana wuxuu yiri Cala Cali iyo Cawaad in isku dhex wadaan haddana soo dhaaranayaan wuxuu yiri dagaalkeena ma dhamaan halganka waa noo sidiisii ciidamaduna way noo joogaan dagaalkana waa gali doona anagu waxa la noo 4 saacadood oo naga leexo dhulkeena noo daa aan isnabad gelino haddii intaas oo diidayo maalmo leey waa soo socdaa iyo dagaal soo galaya inta anaguna wuxuu yiri faraha ma laabanayno shalaba ragii la dagaalamay ee meel iska saar anaga ahayn marka waxa dareemi kartaa in Soomaaliya inay soo socoto hadalka garaadka alaa laga dhadhansan kara isagoo sheegay weli way soo dhaaranay wayna soo socdaan dagaalka loo diyaar garoobay leeyahay garaajab oo ninkan lagu caanka ku ah gala dagaalka hadda wuxuu leeyahay dagaalkii ha loo diyaar garoobo Soomaaliya way soo socotaa waxa dareemi kartaa marka dhadhaqaaqii ciidan iyo ciidamada la soo guray ee magaalada
oo lagu soo guray diyaar garowga Muuse Biixi in markan dhab ay tahay oo xaaladu qarka loo saaray dagaal maadaama ICC laakiin dadku ay waa diyaar soo waxay keenay dadkii inta badan u dagaalamay ICC inay dib u laabteen een dad way jiraan qurbaha kiimid hal hal oo laabtay ilaa 10 dhalinyaro oo laabtay way jiraan laakiin 10 dhalinyaro waxa wax been kama bedeli karto ciidamada kala jooga ha ciidam badan ka soo baxay oo maxaa la yiraahdaa beelaha maxaa la Puntland ka yimid een qayb baxday qaybna wali u jooga laakiin qaybta ugu badnaada baxday garow ay waxa ka tagta xisad isqabqabsi xagga maamulka ah iyo markaasi een door shooyinka gudiga doorashooyinka seesto marka Ciidan waxa uu awood ku muqoonyo dadka mucaaradka ah ciidamada markaasi ka soo jeedo beelaha kale ama ururada kale ayaa markaasi isbedel doonka ah ee ciidamada u yeertay kuwaas ugu soo laabtay magaalada Garoow laakiin isii qaato ciidamada waa haysta kuwi heel hartana wali qayb ay joogto ayagu oo halkaasii ay joogan generaalo waa hore ka soo irdhoobay ama ka soo baxsay dalka Eritrea oo dalka dibadiisa ku sugnaa oo Abi Axmed uu halka ku hubeynayo lana sheegayo jabhad in loo dhisay ay dhulkooda ku qabsadaan oo siyaasad xil kala wareen laakiin dadku waxay leeyihiin nimanka meesha lagu abaabulayo waxa u badan askari Ethiopian military Ethiopia oo barnaamij siyaasadeed oo jabhadeena loo adeegsan inkastoo hoggaanka ay u hayaan Eritrean balse aad aragtaa fikradda Abi Axmed dagaalkii labadan dowlad ma moodo inuu jabhadeena isu bedelay waa runtaa sida waxaan ogeynaa dowlad dadbiriyahaana waxa weyn isku gaarinayeen oo dhoolatoos iyo waxa weey abaabul ciidan ay ka kala wadeen asmara iyo muxuu ahaa Addis Ababa ee dowlad Ethiopia ayaan hore waxay soo bandhigtay ciidamo tiro badan iyo hub fara badan oo yaani waxa weey ay wadamada deriska ama sida Eritrea kale ugu gudinaysay Abiy Ahmed wuxuu garowsaday yaani maanta in Eritrea dagaal folk fool uu san gali karin iyadoo waxa weey gudaha jabhada kaga furayeen sida jabhada Oola iyo sida Fano kale sida TPLF waxa weeyduna waxa weey gudaha ka guuxaysa jabhadahaas oo dhan oo jira in Abiy Ahmed maanta uu san gali kirin dagaal ayay la talayaashiisu waxay tala waxay ku siiyeen kow inuu qaato yaani balan A oo ay yaani in waxa weey jabhado mucaarad laga abaabulo sida maanta Ethiopia ba cududeeda uu weeqantay oo jabhada mucaarad gudaha Ethiopia uga jiraan jabhad Fano oo kale ama TPLF kale ama Oola oo kale oo waxa weey xukunka ka tuurta in laga sameeyo gudaha siyaasada muxuu dalka Eritrea marka si uu yaani Eritrea gudaheeda cod dagaal socday uga socdaan Ethiopia marka waxa weey ay folk fol u dagaal ula gasho marka wuxuu qaatay inuu waxa weey soo ururiyay jananadii ama waxa weey aqoonyahanadii ama wax garadkii ama elite-kii Eritrea ee dalka ka maqnaa ee ka cararay muxuu aha kaliteriyaha muxuu aha siyaasa farqi ee madaxweynaha siyaasa farqi ka cararay ayaa waxa Ethiopia qorsheynaysa wax garadkii ee jananadii iyo waxa weey siyaasiyintii dimuqraadiyad doonka ahaa muxuu aha siyaasa farqi dirti waxa weey Eritrea uga cararay ayay Ethiopia mar labaad wax boordka ka jafaysa oo la rabaa in waxa weey base looga dhigo ama saldhig looga dhigo magaalada Addis Ababa halkaan jabhada laga abaabulo dawladda Eritrea si loo weeqo cududa ciidan ee siyaasa farqi sidoo kale waxay leeyihiin Eritrea qudhigooda talaabada talaaba lamid ay qaaday waxaan ogsoonahay in ay ciidamada dalka Eritrea military dalka Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigray qayb ka mid ah qoqoy galbeed Tigray oo la waqtigii TPLF dagaalada xoogan lagu la jiray ay ugu yaraan laba gobol dhul ku dhow lagu qiyaasay inay gacanta ku hayaan waxaa la leeyahay halkaas waxaa kula sugan weeraan laba jabhadood oo dowladda Ethiopia la dagaalamaya mid waa jabhada Fano ee ognahay inay dagaal xoogan kula jirto dowladda Ethiopia uu ka socdo gobolka Amhaarada amankana loo maareeyay wax hal ah aan loo haynin marba marka dambeysana dagaal maartay ku dhufan ka dhaqaaqay xiriir ciidan ku hayaan ayagoo dhul aad u tiro badan oo gobolada gobolka Wolo iyo sida Gojam iyo deegaanada aad u balaaran ay gacanta ku hayaan marka Ethiopia Soomaali waxa ku maamada ninka xagasha ka qayb ninka xagasha ka go'looga laga guwaa ama ninka loo ka guwaa xagasha laga gubaadi marka maadaama ay jamhadahan ay Eritrea dabada laga Ethiopia la dagaalameen Eritrea halkii ay ayuuna ka bilowday oo ayaduna jamhado ay bilaabay sabab la Eritrea la dagaalama wax walba soo jamhadani hadda waxa jira xogag tigray aha oo ayaguna Eritrea la soo jira la leeyahay oo niman xisbiga TPLF xisbi qaarad ku ah oo Tigrayga oo TPLF laakiin xisbi kale oo Tigraya oo mucaarada oo weli ma dagaalamin jiray oo Tigray walaal ayaa jiray ayaa kiibaasna waxa la leeyahay basekiis waxa waa Asmara oo caasimadda dalka Eritrea dagaal been dawladda Ethiopia oo ilaamiyeen waxa ilaan Eritrea la socona marka wixii Ethiopia dad markay hawshi ilaa hadii laba military la dhaho hadii laba military ay fudus daraan Ethiopia laba marka waxay noqon inay Ethiopian kale oo Eritrea kale socda ay garab ku soo siisay Eritrea marka dawladda Ethiopia jabba soo gaari kara hadda jabhada ay abaabulayso Ethiopia ma laga yaabaa inay ku guuleysato oo Eritrea jamhaad la dagaalanto oo militariga Eritrea
جبيس عسمرة تيجي كرت إني توب بديس كرت مقولة ته إلى ما عيدن كتوب الرم قالين أيوة إلى ما هو عيدن كتوب الرم قالين هوش يعني أبي أحمد وضو يعني واقنية قنية كهرج سايو أبي أحمد وضع إن جبهات يعني ذلك إريتريا جغرافيهان إلو لهان يتوب يرتو كير يعني وأضل يرو إسكودون وأضل يعني وحوي سياسة وفرق ودن كسو إسكودو ذي ذلك إريتريا كا وأضل مديسنا وحوي حبك سما شو شو عيو كلا ورق ما وشينه هو كلا والدنيا دودني أدبي وبلارن تاعي مركا يعني س المحوها أبي أحمد إلى ما هالجبهد وحوي جودها يتوب يكأب بلو إريتريان إنه وح كذا قاعد إريتريا مساسة فرقي لكن يعني وحوي أرنتوا ما دام يتوب يجبهد وين وحب إن جودها ذك جيران إن دولة إريتريا أي تاجرته حتى وحن أقولنا هاي دولة إريتريا جبهد تيب له فهم جبهدها فانو مقالة إيراب الله هي كتوبران ومقالة عيانها الشعب كذا كعبني يعني علم إريتريان كا إنه كفسي وحوي نعب بحسن يكون هيان إلا بقول كنوا عيدنا إريتريان أيام ماشى كوسكان وسياسة فرق وكان مركا أبي أحمد وحوة ذا قنية قنية كافو جسمه يعني حل أمهله يعني وايو نيو إن عندما إريتريا قده يتوبي علاش يتوبي كجيران قول كتكره بكلا بره هايستان مركز جبهد ده وأدي سوا كأبا أقوله يو أما جانا نظن ومقالا دي سبا يسوكو ياري قارنا هرا يوكو سوغنايين حقين مارينا يا قول كتكره وحوي إلا تكره إريتريا حلالي تكره يعني لو قد بلها جبهد ده إريتريا وكلا بره هايستان صدح زونه قول كتكره كم ده عندما إريتريا وكو سوغن وسي واجي تيب الفلل ده قال لهم يوصل قال لهم إلا هذا كمان نغني إن شاء الله يمحوها إن ميدو يوروب وراقب وصوص على تحرى عيسى قرار كقرار ميدو يكسر بحي والله أمر دولة إريتريا إن إذا ما ده سيدو قد قد بنا يكل يكل بحي قد يتوبيا ما فهم سياسة فرق إن تيجي جلقو مو سنين خير بري وضوا على كان يمكن وحوي شيء ناس يكور يدو قوي يخرج وضوا على قال ولي يبر هر محوها هر قلبيات كا أما نيمك يوروبيان كي مرايكم كوربو ديان وانيمك عنا قوتين تكسر روي وانيمك إيجا درت الضوء بحي وانيمك ميدو أفريقيا وحوي إلا أنك كان دور صن شرك ميدو أفريقيا دي سوكا دعي مو نيمانجرين نيمك قاضون كلي هاي مركا يعني باقي هذا كسر بحي براسلس ميدو يوروب يا باقي هذا نيو كسر بحي سياسة فورقي وجمدوا أنا باق بقد شك كسر بحي أما كسر بحي ميدو جيبوتي سامينكم يالنا سامين بكم الله وأول بحري لما نروحين نقالن أي سيان كو كمان ميزاني دين كمان جريان dibadna ma ada qashir qaramid xataa golaha loo dhig qaramid ma tago ma faahante inta cun qabtay talaaq qaadinay niman ka reer xilirka uu leeyahay reer bariga shiinaha iyo ruushka iyo muxuu aha aasiya iyo pakistan indii uu leeyahay iyo turkiga iyo carabaha uu buu adkayay uu wali uu moona doolin galbeed marka yaani arintani waxa weeye in muxuu aha qowda maqashi waxaan ha u qabanin yaani dadka etiopiyaanka ayaa waxa laga dhaadhicinaya maadaama etiopia gudaha ay ka gubanayso يتوبي كلا دقائق أي قرقة أسران تاعي يبربر أي قرقة أسران تاعي بل يعركه ويعيان هو رنوي كتانجي لو سو بنيه محوها مسك الإسكوايا إن فجارها لو يقني مقالات سوكي يلا دور كاتانجي يعني وحياة يتوبي ري ولي نوش هاي إذا كذي ما كلا كان يعني مديسين هاي عركه يبوها إذا إريتريا وحلا غير قوانا يا ما بدع عصا ما بتسوع عشان كرا ما هاي نهرتها ما فهمت دور جوتولا صوب بنيه أو كذا أي هايين مركا يعني وحوي dadki etiopiyaanka wax laga dhaadhicinaya eritrea maadaama gudii etiopia ay joogto in la iska celinayo mucaarad lagu abaabulayo waxaas laga dhaadhicinaya marka yaani ilama aha mucaarad laga adisaba laga abaabulay in gobol eritrea gudaheeda laga geyn karo ka dagaalami karaan ilama aha ilaa in la sameeyo ciidanka eritrea etiopia intay fooda istaraan in ciidanka eritrea la jabiyo oo tigray laga saaro oo dhulkooda intii gudaha loo galiyo marka kadib dhul gobol ka mid ah tigray eritrea intii la qabsado in marka jabhada la sameeyo mooyani jabhad yani hadda eritrea lagu abaabuli karo ma jirto mana jiri karto aad iyo aad baad maasanta kabtan serious waxaan aad inaan dhagay dowlad deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka socda qorshayaal aad u ballaaran oo deegaanka Soomaalida lagu kala qaybinayo ama gabi ahaanba maamulkiisa qorshayaal halis ah dhashidashada oo maartay madaxtooyada la wareejinayo sax hadda laba qorsho kale ayaa soo baxay sax oo kala duwan sax ayaa soo baxay sax labada qorsho maxay kala yihiin Mustafa Maxamed Umar sax ee magaalada Addis Ababa ayuu wuxuu kula kulmay gudoomiyaha caasimad ee Guday sax meesha loo guurayo sax gudoomiyaha aranay astaghfar Allah wuxuu yiri ee waxa ugaaska guud ee beesha tolmoge beesha tolmoge ayuu kula kulmay Shabeel sax ayuu kula kulmay Addis Ababa sax wuxuu ku geediba zona si fiican loo soo dhaweeyay sax wuxuu yiri Guday magaalada caasimad ma noqonayso sax ba tolmogeen laga qaadan rabo guday wiil sax sidii
iyaguna tulbugaha arintaas ku qufulay ya qumaqo dowladda ku qufulay sax wuxuu jiray sidii jidiga nimankii jidwaq looga qaatay sax ee haddana la leeyahay ismaamul bay u noqon sax oo hadhowna ka bal ayaan darada fiirishay jidiga jidwaq waa loo dhisay oo caasimad baa laga dhigay jidiga iyadoo dhiiro oo dhiiqa ah oo waxa weeyay gaari faras la raaco ayaa caasimad dowlad deegaanka laga dhigay maanta waxa jidiga marka dhax socota London iyo inaan waxa weeyay Nairobi dhax socotaan muddo New York dhax socotaan muddo marka jidwaqna lagama qaadin gudoomiyaha goolka faafan waa iyaga maayirka magaalada jigjiga waa iyaga yaa ka qaaday wixii saasa hadda waa hadda waxay noqonaysaa magaalada wadareed Itoobiya sax hadhowna dadka qaaday dhamaad waa la rari hadii wada lahanshuhu su'aasha ina ka khalkhaliye ma rabe wada lahanshuhu goolka faafan inay jidwa qalay yihiin jigjigeegu iyagu leeyihiin hadda madaxweynaha goolka shabeelle ninkan hadda uu aska reerkiisa unba barasaab ka noqdo maayirka magaalada gooda iyaga noqdo marka intaan ma lagu haysa wax jigjiga yaani jidwa dheeraad baa u soo kordhay lacagta dakhliga dawladda deegaanka ee magaalada jigjiga lagu cuno jigjigu dib u galaa iyagu dib ugu noqdaa hormarkii laamiyaha la dhisay waa magaalada jidwa magaalada la dhisay gudayda 10 sano ka jigjigo kale noqonaysa sax marka barnaamijkaas uu leeyahay hadii lagu soo guuro sax beel hadana meesha wana laga saari sax hadho magaalada wada leeyahay noqon sax ma fahantay sax oo anaga inana durka durka booska dhuma la gadan sax oo booska lagu qabsanay lacag man dowladda ninkaas ka gadi sax adiga deegaanka nimanka baahalay hareeraha ka degan meel ku soo daacay ha ma qowdo dhano geediya imanaya sax oo jigjiga soo qaxay oo hata jidwa qooday wata sax hay hay oo soo guri Soomaali oo dhan bay maanaysa ha sax meesha la waday imanaya sax weeski wuxuu yiri Mustafa Cagyar waxan macquul ma sax inuu meel kale laad baash sax Mustafa wuxuu yiri gudaha inaan imanay jirti sax meel labada halka isku dhaceen balay yiri sax marka Mustafa waxa la leeyahay qabridaar ka dhiga caasimada sax qabridaar ayuu qabridaar uu diiday ree qabridaarku waa ilbaxay ma diidayaan waa rag ilbaxa weeyilayaan way soo dhaweynayaan sax laakiin Mustafa Umar Rabar ee qabridaaro ku dhawiis waxba la diidayaan sax ma fahmay hormarku la diidayaan ma fahmay waxa uu la wareegsanay laakiin meel rarka ku furur garlay haay haay fariin baa loo soo dhiibay uusan waxa weey noo dhigi karin baa abi uu soo dhiibay abi xuur guura sax reerki meel dajeelay markii sax dabciin uu meshay karo ma oran karay siyaasiyiin baarlamaanka tuu shiriyay wax garadki warguura la yiri maxan ka yeela ma dhay karo sax marka hadda xanuuna loo ogeyn ba haysta oday xanuun adag ba haysta oday sax magaalada la wareegsanay magaalada jigjiga meel ku furay laa geediya sax marka maxaa adso waxa ka socda odayaal bal daabulay sax odayaal ba deegaanka laga wareeriyay sax oo bar Mustafa afayaan wax sax afka Mustafa ku hadlayaan sax jigjiga adso la geeyay lacag loo qaybiyay odayaashaas mar dhow war murteed odayaalka deegaanka duu iska baahayeen biilalka qowda go'aan hadii la 1 milyan qaata deegaanka uu yimiinayaan waa waa hadla kuwii tii beelafu saabtay dadka waxaan yahay la garaacay waa kuwii dadka nool meesha ma joogan dad istaraatiijiyad iyo deegaanka juqraafi aan oo yaraanayo la soo gurayo xeerinaya ma aha xeer ma ilaalinayaan sax oo raqabada deegaanka oo raqabada ku dhintaan oo odayaashu si gafeen danseeto odayaashu go'aanka masiirka iyo dadka umada ma difaacaan sax sax oo meesha Itoobiya u jeestay wala jeestan sax oo la qaraabtaan sax marka qorsheyaal aad jigjiyo aad soo waxa ka socda oo Mustafa Sugto u amilay sax u leeyahay odayaashu way raadlan sax way dhahan madaxweynayaashu waxay soo jeedeen ku raacnay sax hadu barnaamij odayaash marka ku dhawaaqaan sax jawaabta shacabka la dhageysan marka sax hada jacab uu kul uga jawaaban sax mudaharaad iyo xabad ay bilaabato sax warbaahinta ka laabanaal dhe sax ilaa markay khadar macallin iyo madaxweynayaash markay hadlaan wax ka daba hadlay male sax wax mudaharaad ina ma jiro wax is weydiin male waa dadka way gudaan waxaan amus bal gabar yar fuday amus bal ugu meeriyay magrajid wali alla gashaanta amus bal ugu meeriyay ha sax sida la soo gelin rabaa hoos la iska seen rabaa sax marka odayaasha markay hadlaan hadii wax ka diid baxa la waayo sax Mustafa markaas toos soo gali baash ka dirkiis wulisin gudis firdii wulisin sax iyo xulee wixii ay soo saareen madaxweynaha hore go'aanki iyo go'aanka oday dhaqameedka ayaan hir gelinayna oo dhaqankaana go'aankan qaatay ayuu dhigay sax bulshada deegaanka ayaa ka timid sax hadaba codsi odayaashu ay soo gudbiyeen sax inaan ka guuro jigjiga sax oo nu guuro goday sax debaraajka ku raacayna sax marka baarlamaanka loo gudbin markaas sax marka process noocaas ah socda sax marka aad fikir ahaan say kula tahay in jigjiga lagu gudey la tago dadku waxay leeyahay in jigjiga laga guuro sax jigjiga waxa noqon dir dhabo kale sax waa laga soo tagi sax maalinta mar gudey waa la iman sax waa la iswaday sax Soomaalida gudeyna waa run ama xaraan ay oromadan ay uraayaan seen baa ugu soo badan ilaa hadaba uu joona maxaraas sax asbuu imanayaan ha way imanayaan hadoon wax la oranayaa jisadii xarumay ka shaqeynayaan sax guriye dhisayaan sax ma fahantay sax maalka ugu dhisay la soo wada xuduudaha la iska talaabin sax Soomaali meesha waa laga way oromaa dhulka degis sax iyo Itoobiyaan baa degayeen sax marka dadku waxay leeyihiin warjigeeyay laga guurin sax dadku waxay leeyihiin sax aqoonyahan waxay leeyihiin horta intaan su'aashaadan ka jawaabi shidow waxaan rabaa laakiin inaan si yar dadku u ifiyaan rabaa dirna wasiir lagu qaato
jigjigna si loo qaadan rabo dadku waxa la yeenay isla yihiin caasimada dhanayd DDS ee madaxdi iyo baarlamaanka iyo wasiiradii Soomaalidu ay ku shaqeynaysaa oo Soomaalida qabkeeda uu yaalay lama qaadanaya qaar balayna comment nagu soo caayaan daawadayaasha dirdaba caasimada DDS mar ahaan jirtay gudayada ka horaysay way ahaan jirtay juqraafi ahaan yani DDS ku taalay oo goolka City Bartimis ku taalay inkastoo hadda qareerada la bedelay waa hore waxa lagu qaatay horta dirdaba waagu hore 70% dadka degan Soomaaliya ay ahaayeen hata waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Djibouti madaxweynaha ka Ismaaciil Umar Geele dirdaba waxa weeye primary secondary ba kaga baxay dugsi sare dugsi hoose dhaxaba dirdaba kaga baxay ma fahantay yaani Soomaali si u joogtaa raba dadka inaad tusbaxan Ismaaciil Umar Geele u soo qaatay markii magaalada noo ahayd amxaar iyo orama iyo tigray iyo uraag adoo waxan anagu Itoobiyada hadduu samarba Soomaali ahayn amxaar baan dhahanaa amxaar magaalada soo buuxisay amxaarada markii magaalada soo buuxisay een muxuu ahaa waxay bilaabeen inay xafadaha deegaan inay guriyaan hada jigjiga dhibka ku hayaan kal dadka inay dafaan bajajada inay dadka kala carraan inay mawlada ka dafaan in waxa weey heer marka dambe waxa bilaabtay yani makala kayaagi iyo in loo hiiri marka dambe waxa la yiri een magaalada een jigjiga een markay Itoobiyaanka soo bateen waxa la dhahay een jigjiga waxaan dir wax dir wax laga dhigaya wax loo yaqaan katama asadader yani ismaamul magaalo waxna Soomaali lagu dhaw budgetkeedu gooni yaalnaysa katama asadader marka laga dhigo sidiba katama asadader looga dhigay marka amxaro intaan katama asadader laga dhigin Itoobiyaanka markay soo bateen oo Soomaali Itoobiyaanka is xisteen oo waliba Itoobiyaanka ay naga bateen oo 155 noqdeen waxa la yiri in magaalada dirdaba katamaas tada dheer ay noqonaysaa ismaamul magaalo ka madax banaa DDS oo diseba toos u hoostaga oo 9 kaliya Itoobiya ka jira midna aysan ka tirsanaanin codaha loo qaado yaani markay amxaaraday ugu soo batay way sidii maanta jijiga ugu badan yihiin oo kale lambarkoodi uu ku soo batay afti baa loo qaaday dadkii waxa ay leen amxaarada ka bad Soomaalida moogtay 155 amxaar ay noqdeen moogtay waxay dhayn waxay u codayeen in dirdaba laga dhigo katamaas dadar ismaamul magaalo ka madax banaa DDS laga dhigo codayeen saas ay ku noqotay maalintan waxaa timid shanti sanaba maayar shan sano nin Soomaali ah noqdo shan sano nin Itoobiyaan ah noqdo maayar ma faan oo la isqaybsado katamaas dadar markii laga dhigo marka hadda maanta jijiga markii yani sida dirdaba laga dhigo kale markii laga dhigo ismaamul magaalo DDS ka madax banaa dirdaba waxaa timid ciidamada ee muxuu aha booliska dowlad deegaanka waa laga qaaday leen waxay noqotay moota magaalada dowlad deegaanka ka go'day bay noqotay boolis federaal baa la keenay amxaari oromi tigray oo badan oo amxaarada waxaan way iswataan amxaari way iswataan booliis amxaara buurileedii baa la keenay soomaalida markaa waxay noqotay hadii ninka soomaaliga la dulmiyo hadii boos la isku qabsado hadii wax laga dhaco amxaar saliig booliska amxaar baa joog amxaarka oronka ba loo heelin ka uma la siin soomaalidu waan siixni waa la siilo heer waxay gaadhay xafadaha qaar qofka soomaaliga markuu marayo intu inaad foorsato waxa weeye adoo sa u foora dhaxmarto oo Soomaali ahaan lagu garan oo cabsato marka een muxuu aha een magaalada loo yaqaan dirdaba saasa lagu qaatay hadda marka qorshayaasi dirdaba lagu qaatay qayb kamida uu dhameystirmay maxaa qaybta dhameystirmay maxay tahay amxaaradii waa ku soo baxday hadda maanta magaalada jijiga 100% way isxishinayaan Soomaalida amxaarada ayaga waxa sheego dheer hadii afti la qaadanayo ma faan marka maadaama uu soo dhameystirmay kow marka intaan cod aftii cod la gaarin waa in waxa weeye caasimada DDS guday loo raro guday markii loo raro waxa magaalada la imanay waxa aftii oo ah laga qaad shacabka ku nool katama asdaar miyada ka dhignaa ismaamul magaalo waxna faal iyo turjumeen katama waa magaalo asdaadarna waa ismaamul ma fahantay ismaamul magaalo in laga dhigo shacabka degan ha u codayeen baa leeyahay markii guday DDS loo soo raro hadii amxaar Soomaali markii caasimada DDS markii yani loo soo raro marka qorshaha la dhameystirayaa caasimada markii guday loo soo raro shacabkan faraha badan ee maanta ee amxaarada iyo Soomaalida faraha badan ee jigjiga joogtay laga baqayo dawladda iyo guuxeedi iyo dakhliga iyo madaxda iyo baarlamaankaasi daba socdaan gudi magaalada jigjiga waa la soo cidlay guday baa loo soo wada guuri hadhow marka waxa u fudaanaysa in federaalka Abiy Ahmed qorshaha iyo Abiy Ahmed oromada ay wataan cod baa laga qaaday marka waxa la aftay laga qaado ilaa Soomaalida guday baa soo wada aadeen 100% waxa weeye 100 waxay u codeen marka amxaarada joogta in katamaad aad jigjiga laga dhigo jigjiga marka saas ay gacanta uga baxday ay u noqotay magaalo amxaara ay leedahay si dirdaba ay gacanta uga baxday oo kale marka qorshaha la wato Soomaalidu waa nooc as fahmeen in jigjiga hadii laga soo raro caasimada DDS automatically yani 100% dadka ku nool magaalada jigjiga 6 waxay noqonayaan hadii aqti laga qaado amxaar Itoobiyaan ma noqonayaan ku joogay dawladdi soo raacayaan marka qorshuhu waa noocaas aad iyo aad u mahadsantahay Captain Serious barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabeynaa waxaan rajaynayaa inaad si weyn ugu heshaan barnaamijka si share kale ayaa asxaabtiina la wadaaga inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.